duqa caasimada Hargeysa ayaa hortagay guddi hoosaadka joogtada ee golaha guutida Somaliland. Warkaasi waxa Hargeysa ka soo diray Khalid Yusuf Khalid Fantastic. Maayirka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydin Sotelko ayaa maanta horimid guddida joogtada ee golaha guutida Somaliland. Barbilowna halkaasi waxaa faahfaahin dheeraad ah warfidiyeenada halkaasi ka siiyay sababta uu yimid maayirku. Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland mudane Ismaaciil Saleban Yuusuf waxaanu ka warbixiyay sababta xilligani keentay in maayirku hor yimaado guddidaasi. Isagoo tafaasiil ka bixinayana waxa uu yidhi, iyadoo hay-adaha dowladdu ay yihiin maarata check and balance oo wixii waajibaad iyo hadii jeer dee maarata la kala qaato wixii warara Cabdiraxmaan Maxamuud Aydin Sotelko, maayirka caasimada Hargeysa, ayaa dhankiisa ka warbixiyay sababta uu ugu yeedheen guddida joogtadu, isagoo faahfaahin dheeraada warfidiyeenada la wadaagay. Qorshaha u dejisanka dowlad hoose ahaan waxa uu tilmaamay in dowladda hoose caasimada Hargeysa si weyn ay ugu foogan tahay mashruuc xoolaha doog loogu abuurayo, taasi oo ay ka maalgelinayso hay-adda FAO. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabdiraxmaan Maxamuud Aydin Sotelko, maayirka caasimada Hargeysa, waxa uu sheegay in dowladda hoose Hargeysa ay samaysay mashruuca dib habaynta maamulka iyo sidoo kale sharciyeynteeda, taasi oo si weyn haatan gacanta ugu hayso dowladda hoose. Waxaanu fokus ka saarnay dhowr meelood kala ah inaanu dabdamiskii baahino oonu saddex degmo ka dhisna halkii uu meel qura ka ahaa, meel qura uu ka ahaa caasimada oo ka ahaa meesha qura ee Santaka. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali waanu ka dhisnay, Koodbuur waanu ka dhisnay, muxuu ahaa Axmed Macal Haaguna qaybtii koowaad ayaan dhisnay halka maslaqa agtiisa. Waa tii markii hore abaar ay nagu dhaceen oo nagu soo noqnoqdeen, xoolihii badan baa magaalada soo gashay. Intaasi koonayaasha loogu hayo, waxaanu sameynay mashruuc xoolaha lagu dooga lagu abuurayo bilay dhexdii mashaariicda dee hadda socda dunyada, oo ah iminka bilowgiisi uu bilow yahay, oo hay-adda WFP-na hay-adda FAO-na ay naga caawinayso, kaasoo la sameynayo in lagu beero container gudihii doogiisi muddad gaaban. Xoolihii loo siin karaya amba kuwa siilada jooga ahaadaan amba kuwan kale ahaadaan. Waxaa jira mashruuc weyn oo ballaaran oo dib u habaynta maamulka ah, mashruucaasi oo ah dib u habaynta maamulka iyo faylasha sharciyeyntoodii iyo GIS-ka ah inaanu bilownay, oo qola nagu maalgelinaysay mashruucaasi oo imika socda dhaatadiisii. Waxaa laga yaabaa habraaca soo raaca faylku markuu degmo ka soo bilaabmo, iyo khaladaadka dhici jiray ee ah inuu joormito wax soo khaldo amba uu cabir soo khaldo, sidii looga bogsan lahaa, sidii magaalada gebigeedana dhaatad muxuu ahaa macluumaadkeeda. Iminka dadkeenu intaa aqallisan, qof waliba wuxuu haystaa fayl, faylkuna wuxuu ka hadlaa marka aqalka la dhiso. Intaan aqalka la dhisin liita ka gaarin ayaa faylka loogu ogolaaday dhulka ilaa intaasuu shaqeeya. Way kooban yihiin inta qof ee mulkiyad samaysatay faylku, hadduu liita ka dhaafo waxa weeye faylku ma shaqeynayo. Waxa weeyaan war lahaan shiduku ka hadlaya ee mulkiyad, iminkana inaanu qaab mulkiyadeed oo qof walba wixiisa la sugo oo farihiisa iyo muxuu ahaa iyo dhaatadiisoo rasmiya si aan hanti la isugu qaqabsan shuucaasoo samayntiisa iyo muxuu ahaa safweeradiisii iminka gacanta lagu hayo shaqaalaha iyagiina dhaatadiisii iyo hawshiisii ay wadaan. Ugu dambeyntiina, maayirka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydin Sotelko waxa uu soo hadal qaaday siday ka dowlad hoose ahaan uga qayb qaadanayaan dhismaha madaxtooyada cusub ee laga yegleelayo galbeedka magaalada Hargeysa. Waxa kale oo qayb ka qaadanaynay saa la socotaanba dhismaha cusub ee loo dhisayo madaxtooyada, annaga wixii gaadiida iyo wixii caynkaa wixii kalena ay ciidanka qaranku ay dhisayeen, waxaanu habeenaanu diyaarinay si magaalada koonayaasheeda loo kala geeyo golihiinan guurtidu dhulkii ay yeelanayeen oo koonfurta magaalada loogu talagalay bogiga magaaladana in laga dhigo muxuu ahaa
sidii madaxweynuhu soo amray bariga magaalada in laga dhigo xarunta baarlamaanka saay saddexda gole madaxtooyada iyo meela goli guutido meela iyo golihii baarlamaanka oo meela loogu sameeyo iyadoo ay xusid mudan tahay in markii warbixintaasi ay ka dhageysteen guddida joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland in halkaasi ay dhankooda xildhibaanadaasi ay su'aalo ka weydiiyeen maayirka isku soo wada xoriyo kulankani ay guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland la qaateen maayirka caasimadda ayaa ka mid noqonaya kulamada gaargaarka ee la yeeshaan mas-uuliyiinta xukuumadda hay'adaha dawliga iyo sidoo kale cid kasta oo qaranka Soomaaliland mas-uuliyadi ka saaran tahay waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic Telefishanka caalamiga Somali Cable Hargeysa